وقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني وحقبا كرايا ووطني كومنان كميدا تاغرياشا حزبيغا معارضكا اي وداني اي غوبل كاسناق ايامانتا مغالدا عير غابو كو صوبان ديگاي عدود دودا تاغرادا بلادان اي كولا يهين غوبل كاسناق وحانا تاغرياشا حزبيغا وداني او كولا بيسان استانتا موقا ديري عالان كا حزبيغا سي اي دولاتوس بلادان كو صومارين جيدادكا اي ودوين كواوين اي مغالدا عير غابو تاغرياشا حزبيغا وداني او سيهر سراء اسوسو ابابولي اي اوغو دنباين تي اسوكسو بيشوبتاي فغارها بيرتا حريادا عير غابو halkaasii oo ay ku soo bandhigeen taageerada ballaaran ay la barbar taagan yihiin xisbigooda isla markaana ay ku doonayaan isbeddelka iyadoo maanta halku dhig xisbiga wadani ka dhigtay kulmiyo bye bye waxana ugu horeyn ba fagaara beerta xurriyada kala hadlay taageerayaasha xisbiga wadani doomiyaha wadani ee gobolka Sanaag maayirka degmada Ceer Gaabo xildhibaano iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi xisbigaay naga horeeyay sharay iyo darad ما أنت على يدي مريان سوزيد أباها لحنة راهدن كل مية باي باي والله يلي والله والله يلي يعني هو حقا صبح يودن مرقون كها لكن وحن اسمها هسكاوين ونور اللي يلي يعني هو فرنتاني مليا الله مليا يعني نيرا قوانا نجد وعندني وافني ستاي وعندي غرسيو ويأكسوا يسوا ودن باي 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 دغان كده مال هان قالو كوبي دباتن ايو كوبي يا اثر با نغان مخن انت كلا واحد مسوي وداني ما انت روا ارتان ايشي بكتاي كوب كو عصور حسبي كل مية وو تري واي مسغاتني واي باي باي marka waxaan aad idin ku boorinayaa ee halgan baynu ku jiraa inaynu halka ka sii ambaqaadno hawsha dhexda ka sii xidhano qodob kulmiyo waxay noo sheegtaa inay wax loo qabtaan wadooyin inoo dhiseen waata xisaabi xisaabi say waynu ognahay kulmiyo waxaan leeyahay kulmiye dawlad iyo alan iyo goofiyad guul ma keeno reer kulmiye waa kuwana wadani bay ka wada muuqdaan baqalka dhacaya xisbiga annagu bishii sideedaad waxaanu ku soo dhaweynay degmada Fiqifuliye haddana waa u soo diyaar garowna waa la idinku dhex jiraa kaararkii waa la baayacayaa dadkii waa la bahdilayaa waxaa soo dhalka feejignaada waxaanu u baahanahay maamul uu ku soo hiroobo ummadiisu ana ka soo jeeda laaskor iyo inta ka shisheysa waxaan la oran jiray waxa tihiin mintid Soomaaliland waa diidan tihiin laakiin way noo muuqan wayday inaanu ka qayb galo maanta xisbiga wadani baan muujiyay inaanu ka qayb galo Soomaaliland ma mid weeye ma yeelayno bari iyo galbeed in loo kala qaybiyo meeshu wax maranayo waa aragtaan sixir bararkii meeshu marayo waa aragtaan iskuuladii ciyaalka lacagtii loo waayay waa aragtaan 13 November bartiina keera kookalaha codka bixiya kulmiye badalu waa aragtaan laakiin waxaan idinku bishaareynayaa dalka oo dhan maanta wada Sanaag oo kale Hargeysa xalay waa la yaabay dadkii waa la xidhxidho ciidamada lagu soo saaray aar aruuba suuqa lagu soo daadiyay booliskii birmadka la soo geliyay waxa la sameeyay xafiiso badan baa la xiray dhibaatooyin bay ka geystay xukuumadda kulmiye iyadoo ay maanta sarmaalisii horeysay ee xisbiga isbeddelka ee wadani waxaan lay aad baa gunaarsantahay hogamiyaha xisbiga wadani xirsi Cali Haaji Xasan oo halkaasii kala hadlay taageerayaashii soo buux dhaafiyay beerta xurriyadda magaalada Ceer Gaabo ayaa halkaasii uga soo jeediyay hadal ku aadan waxqabadka xisbigoodu uu la doonayo inuu qabto hadii uu talada ku guuleysto shanta sano ee soo socota taala waa guuleysanayna ku abshira fagaara la jooga ninkii farahayay ninkii xiniyahaya fagaara la jooga dadka reer Soomaaliland waa loo tartamaya ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya fagaara la joogaa waa inoo fagaara waa ogeydeen wadadii Ceer Gaabo taa inuu beerta shalay isugu iman jiray oo dumarku dahabkooda u bixin jireen ee xoolaha halka lagaga yabo hayeen geel iyo ariba leh maanta waa taas oo ma dhamaan waxaan ka tagay anigu dawladda 2015 kii baan ka tagay
si kastaba ha ahaatee taageerayaasha xisbiga wadani ee saaka isugu soo baxay magaalada Ceeri Gaabo ayaa xilligii ay ku qulqulayeen beerta xurriyadda ee magaaladaasi waxa la moodayay sidii biyamaayo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsan, Star TV, magaalada Ceeri Gaabo.